السلام عليكم داود يا الكسو دواد وركا تي في الصومالي كيبل وحن إذن كجاي ماني يا مجلد المقدشو وركا أنا جو سافي عبد العزيز يا إللي سعد سينا يا قضا بدا داود أنت محقيب كا شركي كسعدين مجلد كسمايو اللي جا رين سنة يا هنان كدور شو الصومالي يو لسوق بن جوي مدحوين كو حجين كجل مدو جو فريك على فريق إلا بعد يا برلمان كمام الكاسي محكمة دعيدة مدى قلب كسيدة بنتلان وحكونا كلا دوان كردي ضد لو هيستدم بيا كلا دوان دي بدبح لغو اينين ايو حسكا مالينتا افكا صوماليغا او كو بيغان كو بي لباتنكا بيشان انكو قدو جرنة ايجان وري او مانتا لغو قبتي مغالدا مقدشو ايو قدو ميها قبل كبنادر احنا دوقا مغالدا مقدشو او لغح لغي بوندكا لقاي بسيدق موين كا حمر جاجة بيو وابري ايو قبل كاي بنادر قدو بدا ايو قدو بكلا ايات كو داو دون تاني تو سعد وارك ايغا بلس قدر رادي قبل شدا maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha maamulka loo sameeyay gobolada Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan warkan Aamin Uusmaan Xasan ayaa faahfaahinaysa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dawladda federaalka Soomaaliya Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga Soomaali Cable ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha maamulka loo sameeyay gobolada Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe oo xilligan wadahadalkiisa uu ka socdo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe isagoo la sheegay in xilibanadii wax garadkii siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay wada tashi la sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka hadii aad wax iga weydiiso maamulka Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe loo dhisayo maamulka Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe loo dhisay waqti dheer ayaa la soo daadahinayay maalinba geed uu soo hirgeliyay kuwa wax laga soo bilaabay horta in la saxiixo in Hiiraan Shabeellaha Dhexe la isku daro beesha caalamka ka soo qayb gashay madaxweynaha Soomaaliya ka soo qayb galay golaha wasiirada ka soo qayb galay waxaa saxiixday 9 wasiir oo Hiiraan Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda iyo labada gobolatoore dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dawladda Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay beelaha ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay u istaagaan dhismaha ee dhameystirka maamulka uu yeelanayo goboladaasi 13 qabiil ee Hiiraan degta 13 qabiil oo ula shiray odayaashooda ula shiray xildhibaanadooda iyo wasiiradooda oo la socdeen wuxuu ku qanciyay sida wax loo qaybsana oo labada maamul ay wax u qaybsanaayeen ayay Shabeellaha Dhexe Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe wuxuu ku qanciyay goosha meesha la dhigaa wuxuu ku qanciyay meesha caasimada laga dhigaa wuxuu ku qanciyay waqtiga la furayo gogosha waxyaabaha hadda kale oo hadalka aad maqlaysiin waxaan anaga ku filanahay inaan wada hadalno bisay ka dhimantay waan qof kasto arintaas go'aansho ka keetana waan ku qancinayna wada hadal aan ku qancinayna Aamin Uusmaan Xasan Cali Somali Cable Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo buundo kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo waliba Waabari ee gobolkani Banaadir sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Ayaan Cismaan Xirsi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyeen gudoomiyeyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waabari ayaa maanta dhagax dhigay buundada Fiya Uganda taasoo kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waabari ee magaalada Muqdisho xawakiin maxamuud cali gudoomiyaha degmada waabari oo dhagax dhiga ka hadashay ayaa sheegtay in ay dadaalo ugu jireen ay ku horumarinayaan degmada iyaga oo kaashanaya ganacsatada barihan oo dhan waxaa jira shirar degmadeena ka socday oo dadka ganacsatada iyo dadka degmada nooga socday oo ahaa in aan dhisano jidadka yaryar ee degmada soo gala sida via liberia jidkan hadda aan ku joogno iyo jidadka kale ee degmada soo gala intaba waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Axmed Cismaan Doore isagoona tilmaamay in ay tahay tallaabo wax ku ool ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markii uu fargeetada uu ku fidinayay jayga muuse u soo celin dhanka anaga aan jirnay wuxuu u fidiyay dhanka wadada ay sii jirto oo sii socota marka taas waxay ka dhigantahay maahan waxay ka dhigantahay in wadanku uu madaxweynaha gudoomiyuhu uu leeyahay wadadu ha sii fido oo wadanku ha hore u sii socdo marka halku dhig fiican waaye mar walbana inaad halku dhigaysa aan tusaale u soo qaadano waaye ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale isagoo tilmaamay in ay dib ku qabeen shacabka ka agdhow waqtiyada roobabka sheegayna in cid kale aanay u maqnayn ee iyagu wax qabsadaan haweenka qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir gudoomiyaasha degmooyinka gudoomiyaha ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir agaasimayaasha waabari iyo Xamar Jajab oo runtii labada garab naga taagan
gabdhahoodii soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay joogitaankooda. Maanta farxad ayay noo tahay inaan buundadii via Uganda oo nagsoonahay dhibaatadii haysatay muddo ka hor maanta inaan dhagax dhigayno inaan dib u dayac tirno. Waxaan rabnaa runtii adduunka buundooyinka ayuu ku faanaa, heer dhulka hoosiisa ay waddooyin ka samaystaan ay gaareen, annaguna kuwayna yaayaan dayac tiralla'na. Waxaan rabnaa inaan waddooyinkeena annagu aan dhisanno, waddooyinkeena annagu aan dayac tiranno. waxaana hawsha dalka iyo dadkay u baahan inaan annagu gacmayna ku qabanaan rabnaa. ayaan cismaan soomaali cable muqdisho. xildhibaan cabdibarre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa degmada burtinla waxa uu kulan kula qaatay shacabka iyo maamulka degmadaasi, sida warkan burtinla uga soo diray wariyahayaga mawlid maxamed kowshin. xildhibaan cabdibarre yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeday puntland ayaa xalay soo gaaray degmada buurtinle. waxaa xildhibaanku kulan la qaatay maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan qaarkood. xildhibaanka oo ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo, kulan ay dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay waxa ay ka soo jeediyeen hadallo soo dhaweyna. guddoomiyaha degmada buurtinle maxamed maxamuud buurdubi ayaa ugu horreyn xildhibaanka ku soo dhaweeyey buurtinle, waxa uuna sheegay xildhibaan cabdi barre inuu yahay xildhibaanka keliya ee mowqifkiisu cad yahay, shacabka puntland ay ku xisaabtamayaan. waxaan anagu aaminsannahay haddaan nahay soomaalida reer puntland inuu yahay xildhibaanka mowqifkiisa aana ka gaban ilaaliya midnimada soomaaliyeed, jecel inay soomaali noqoto mid iyadu isku filnaata. run ahaantii waxa uu uga socon yahay in aanu intaasoo xildhibaaneed iyagoo jira si gaar ayuu anigu noogu weynyahay xildhibaan cabdibar. xildhibaanna aad iyo aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga inaad na siisay. waad ku hakatay degmada Buurtinle adigoo safar u ah degmada Gaalkacyo. farxad weyn ayay inay tahay inaad nagu hakatid. waxaana ku leenahay xildhibaana soo dhawo, run ahaantii xilli habeena weeye, laakiin shacabka reer Buurtinle oo dhan way ku hawan yihiin inay kutku arkaan aad bay u jeclaayeen. inta hadda maseejo badan baa igu soo dhacaya, xildhibaanku manaan joogiya mise niga tegayaa bay leeyihin. su-aashaasaan iweydiinya xildhibaanku safar degdeg ayuu Gaalkacyo ugu socdaa, laakiin wuxuu naga ballanqaaday inuu noo soo noqonayo haddii ilaahay idmo. aad iyo aad baan u salaamayaa xildhibaanka mar labaad iyo mar saddexaad. waxaan leeyahay soo dhowo xildhibaane. xildhibaan cabdibarre oo isna ka hadlay kulanka uu la qaatay maamulka degmada Buurtinle iyo bulshada Buurtinle qaarkood ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo nidaamka 4.5, waxa uuna sheegay in isagu iyo waftigiisu ay wadaan fariin ku aadan sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa. hadda ka horna waan ballan qaaday Buurtinle inaanan waqti joogo iyo haddii rabbino. waftigii aan la socday ra-iisul wasaare Cabdiweli waxay caawi joogaan, qandhay joogaan. waxaan uga soo hormaray shir degdeg oo biri aan Gaalkacyo ku leeyahay, hal maalin shir aan ku leeyahay. waxaan idinka ballan qaaday iyo guddoomiyahana waa wada hadalnay wiiga dambe haddii rabbino aan xagga kasoo laabto laba maalmood inaan laba habeen iyo laba maalmood inaan Buurtinle joogo. waftigaas hadda aan ka soo gudbay waxay wadaan fartiin baaq ahay wadaan oo Soomaaliya lagu badbaadinayo. waa xisbi siyaasadeed oo xisbi inuu noqdaan rabno maadaasha layidhaahdo. waxaa guddoomiye ka ah ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh, guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ah doctor Cabdiraxmaan Baadiow, iyo xogeyaha gudaha la socda xareed oo aad garanaysaan oo wasiirka hore oo caafimaadka. intaasoo waxay wadaan fariin sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa 2016 Soomaaliya loo badbaadin lahaa. meel kasta aad joogtaan waxa weeye 4.5 waxa weeye waa dhibaato Soomaaliya la horkeenay. waad aragteen 16-kaas sano waxay Soomaaliya la dhaqaaq weyn 4.5 bay la dhaqaaq weyn oo nin walba leeyahay haddaada maanta waxa aysan miiska garaacaya dowladda waa ka baxaya. horta taasa la wada dhibaatada ugu weyn taas wey. inta 4.5 Soomaaliya ay daba socoto, Soomaaliya rajiga laga sugan maalinba maalinta ka dambaysana haadaan bay u socotaa. marka 2016-ka Soomaaliya maxaa dab ah, maxaalada maanta ay ku jirtaa dab ah, mise waxaa dan oo Soomaaliya la badbaaso? Soomaaliya maanta waxaa dan oo ah in inta la badbaaso 2016-ka in la helo hoggaan Soomaaliyeed oo caadila oo aan orantayda hal raaco oo muxuu ahaa aan Soomaali kale iriin karin oo Soomaali isu keenaya oo geed gaaban iyo geed kore inta fuula shacabka Soomaaliyeed dhex marahaya madaxan u salaaxaya oo aan ku jirin muxuu ahaa kala saari Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Buurtinle.
dibad bax lagu weyneenayo maalinta la qoray afka Soomaaliga oo ku beegan 22ka bishan aan ku gudo jirnay ee January, kaasoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid ah ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa maanta waxa lagu qabtay fagaaraha daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan Seena Maxamed Aadan ayaa dhameystiraysa. Isku soo baxani ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ardada dhigatay iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho ururada haweenka waxana soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyadoona ay ka dhacday xarunta daljirka Dahsoon ee Muqdisho isku soo baxa ayaa looga dabaaldegay toddobaadkii la qoray afka Soomaaliga kooxda Bambiida ayaa garaacay astaamaha qaranka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in aanay la arki doonin boorar ay ku qoran yihiin luqadda Ingiriiska oo ay bedeli doonaan ayna ka dhigi doonaan afka Soomaaliga. Waxaan rabnaa maanta inaan hortiina ka cadayno boorarka gobolka Banaadir suran ee aan ku qoran luqadda Laatiinka oo af Soomaaliga aan ahayn laga bilaabo maanta. Waxaan rabnaa inaan af Soomaali ka dhigno. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Qadra Bashiir Cali ayaa sheegtay in barnaamijka aada dugsiyada uu marayo haatan meel wanaagsan. Mid inaan aan shacabiga iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed aan ugu bishaareyno taageeradiina oo inoogu weynyahay madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamed iyo ra'iisul wasaareena Cumar Cabdirashiid iyo adigoo markhaati oo meeshaa noo joogtay Maxamed Cumar Cabde in mashruucii aada dugsiyada uu noo yahay intaasoo ardaya u jeedinna galaashiina joogo. Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib waxa uuna u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada iyo ardayda ka soo qayb galay isku soo baxa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shaaciyey in ay soo dhoweynayaan 22ka Janaayo oo ah maalinta la qoray afka Soomaaliga. Waxaan doonaynaa inaan munaasabadda u diyaar garowno maalinta afka Soomaaliga la qoray oo runtii maalin taariikh weyn ku ah ku leh dalkeenna inaan iyadana u diyaar garowno. Tana waxay ka mid tahay qayb ay ka mid tahay u diyaar garowgaas. Marka insha allahu tacaala munaasabaddaas aan shuduuman doonaa ilaahay idinkii, waxaanan intaad kaga tegayaa halkaa ka wada dadaalka saa u sii wada insha allahu tacaala idinkuna waxaad berri ka maalin noqon doontaan. Ciddii halkan saa u istaagta ayaad noqon doontaan insha allahu tacaala. Munaasabadahani lagu soo dhaweynayay maalinta la qoray afka Soomaaliga oo ku beegan 22ka Janaay ayaa waxay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta daahfuray hotel cusub oo laga hirgeeyay magaalada Johar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Johar waxaa warkan ka soo diray Cabdi Fatax Xuseen Cabdulle. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ku tallaabsanaysay dhismaha hoteelada iyo goobaha kale ee gaarka loo leeyahay. Waxaa maanta xariga laga jaray hotel Safa oo ku soo biiray hoteelada magaalada Jowhar. Munaasabadda xariga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, wacgarad, siyaasiyiin, haween iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay milkiilayaasha hotel Safa. Maanta waa maalin qiimo leh, qiimana u leh dadka reer Jowhar. Marka labaad, farxaddaana waxay u noqonaysaa reer Jowhar. Hoteelkan waxaa dhisay Muxuudiin Cabdulle Ciyow Cadow oo ku magac dheer Neero. In muxuu ahaa maanta ay deegaankoodii wax ka qabteen, hoteelkana muxuu ahaa ay maalgeliyeen. Marka hoteeladii waa dhisnay inaan warshadaha yaryarka oo light industry aan u leexano oo qudaarta habeeyo farsameeyo. Waxaan ula jeedaa waxa weeye, haddii qudaartan ku cabna meelaha qaarkood, qaar Hargeysa lagu soo farday, Hargeysa qudaar miyaa ka baxdo? Jowhar inay tahay magaalo adduunka dhaqaalaha sideeda wuxuu ku xiran yahay. Markaa qabtid warshado, xoolo aad qabtid, beeraley aad tahay, webina aad tahay, marka Jowhar oo kale waa magaalooyinka lagu faano, waayo intaba waan qabnaa. Magaalada waa magaaladeennii, mininka waa mininkiinnii ay dhahaan. Reer Jowharow adinkaa iskale hoteelkana, reer Hiiraan adinkana dhinacaad kale idihiin. Markaa welcome everybody. Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa ayaa munaasabadda soo gabagabeeyey. Waxaan ugu baaqayaa oo rabaa inaan u baaqo aniga dadka diyaasbarada ah ee dibadaha jira ama Afrika iyo Yurub iyo Ameerikaba joogo in hantida ay gelihayaan dalalka shisheeye ay 80% dalkooda gashadaan, inta yar ay ku shaqaysaan ay ka reebtaan.
فرحد آدي آدو بلارينا يجيتاي مانتين ان كسو قيب قلو فوريتانكا هوتيل كوين اشرفا او دسين ننك اللي يرادو نيرو انبادن ايو كشقين اي هوتيل كان هوتيل كوحو كسو آدي مركي مدهوين اقرنكا او حرقا كجري اسكدركا معمول سمعين تلمل وقبل بعد السلام مانتا آد ايان او فرحسن هاي ان كسو قيب قلنو هوتيل آد لو قد دالي اي هل كان كدياريين دادال كاس اي موجيان واغو مهل علينينا انا انا فرحادة النوت هاي قوف كستو سوماليا او رير شب الله دحانا وحالين هاي قبل كي نكين سادة دلو عدل كاغا قبل كي نكين سادة وحي عدهي ستين قوفت فيكي كسو كبيني سنوا سودو وينينا قوفت ما عرقتيا وحقبت كسو كبيني سو قبل كشب الله دحانا وسودو وينينا عد افتاح حسين عبدالله كواتره سومالي كيبل تي في جوهر dibad bax looga soo horjeeday dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyay ka jiray magaalada Buhoodla ayaa lagu soo waramayay inuu maanta ka dhacay degmada Burtinle faahfaahinta warkan waxa halkaasii ka soo diray Cabdirasaaq Cabduqadir Maxamed magaalada Buhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta lagu qabtay dibad bax ballaaran oo ay ka soo qayb galeen bulshada ku nool Buhoodle banaanbaxan ayaa ahaa mid lagaga soo horjeedo weerar dhawaan ciidamada maamulka Soomaaliland ay kula wareegeen degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Cayn ugu horeyntiina halkaas waxa ka hadlay qabanqaabiyaashi madashaasi inteena sidii aynu horeba isugu difaacnay ee ahayd nidaaminta deegaankeena gobolka Cayn in aysan dadka inagu soo duulay aysan qabsan diyaar ma u nahay sida ku qaalana hadii eebba idmoonin nala siman inuu san deegaanka iyaga nagu maamulin hadii eebba idmo ee maanta laga bilaabana nin walba muruq iyo maal iyo maskax u raayo aan u diyaar garowna deegaankeena iyo dalkeena iyo diinteena nin kasta rag iyo dumar gabadh nin guriga u jiifi karaa ma jirto nin dambo guri buu hoolaa jiifi karaa ma jiro bannaankaynu u baxanaa deegaankayna inu difaacananaa midnimaynu ku difaacananaa reer Buhoodle maanta waa reer Buhoodle waxa la isku difaacayaana waa reer Buhoodle qof khaatuma iyo qof guslaara iyo qof soomaalilaara iyo qof jinnilaara yimidla ma jiro reer Buhoodle aynu isku difaacaynaa reer Buhoodle qofkii bukeya u bogso qofkii wax kala tabanayana waxaa tabanaysaa kaa baxan nin walba waxaa laga doonayaa nin walba waxaa laga doonayaa oo reer Buhoodle ahi meeshii uu ku aadanaa iyo wixii uu qaban jiray iyo wixii uu qaban jiray inuu qabto meesha joogaan loogu tago intaasaan ku dadka ku biirinaya haddii aan guriga nagaa أنتَ هذي كتير يعين إمامنا الصوماليان. أنتَ كتير يعين إمامنا إسكوم العاب الصوماليان. أبورا يا ويرك يا حبض الرنا أبورا نبدأ من أي أنت كتير يعين إسلام ربنا ربنا يعين وجه إسلام أنت ما تعرف. هل يمكنك ان تكون لدينا جهاد جهاد telefishka caalamiga ah ee Somali Cable Buhoodle halka aad naga la socotaan waa Somali Cable wararka kale ee wariyasheena soo direen waxa kamida dugsiga barashada xirfadaha kala duwan ee bulsho kaab ayaa maanta soo bandhigay cuntooyin loo diyaariyay qaab casri ah kuwaas oo sameeyeen ardayda wax ka barata dugsigaasi munaasabadii lagu soo bandhigay cuntooyinkan oo ka dhacday hoolka shirarka ee dawladda hoose ayaa waxa ka soo qayb galay maayir ku xigeenka degmada Laascaanood qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka mas'uuliyiin ka socday hay'adda care gudoomiye ku xigeenka waxbarashada gobolka isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha shaqada iyo arrimaha bulshada maamulka iyo macallimiinta dugsiga bulsho kaab iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaan ogoreeyay halkaasii ka hadashay
مسلمين عمر وعمامله دكسي برشادة حرفدا كلا دوين بوشكاب يضان شرحات كبيرسي عنتوين كان ايمان تصوب بندقة يان كان عادي عمو فرح سنهان ما نغلا سنقل قشان بندقة يبوه الرئيي سكوب بوشكاب نلاوك صوب بندقة ينا عد بوه الرئيسي يعني قلت شبين هاين وقاه ينا ارضي يتريل كقابنو مشي لنا وقتين انا وحقوق عينا ينكالي حان عادي عمو فرح سنهان ارضي ليبي ما صوب بندقة على طلعات وقت البغن ما يركو عيان كدي ماذا لا سعنا الغار كم ذا حلي بنا ذا جلاء ديان كمسؤولين كسرها يد كير قدامي كعيان كوحبر شذا جوال يسدوا أو سارد الشقادة يا ريما أبو شذا دل يرى يقار كم ذا قرب شوكت جوال كوهذا الكوك للدنبية يا دمان تسيس كم ذا وما هذا علي دكسي أبو شكاب ورمال بلارن كسمية جدهان جوال كصول سيدا كلام ما تصوب اللي جو عنتوي لود يا ريا قاب عسر يا سلام ركاس نارديو يا برتين قابب كلود يا ريا عنتوي كنوع عن وكلا هنا تاجر سمهاي هذا بوجا تاجرنا هاي ومر بعمو أرحنا ورئيسنا حوي على طبعا نطفا أو أمصليو يروحوا قاعدين مدن ويجي وأنا أقول وأنا وحبر شو تبا أو مدن إملا تقاعديو قبلنا أنا رنتر لها حوي عرفت وحشر على يستعبد الرجال في بطونه رجع وحى وحلو أضو صلاة حلوشودة أنا وحلو قلت شيء ذا وحلوشودة قلي قبل ما أطي حفظ النوع أنا وقرأت قانو أنت بدل ما عمره يطلق واحد اللي راحه هنا رجع حجستان ويكسرني من النوف وحلو بدل ما هنا ودنا عيري يجين مركا حفظ ده اللي بده ذا وأنا فرحت إن سكول كان مشكاة وصوب اللي جو واحد تاني عمره يا سكول هذا يا تري ولا تري كل أصلي تعلي تدر وكبري، مركا وها فحد روا عنا يدخلص وقت الله، شكرك بالشكا، وها يسوق بديك. واحد متعتق لنا قال وما إلى تسوق لنا الساعة، وين هروب لهان شرو، ما إن أنا لهان شر دقة آه، يوم مركو ودي قدوني يوم أصحاب تيس عسمو، أما برجع يوم عسمو دبر ينشرو، عدي دتك قربها ترى وسكي رانشر، هدوه قفسود دقو. أنت أغير بعسوم شفتي، بركة عسوم هذا سبريه كده شفتي، ما يهانشر الولاد. والله ما عندي وقتكم أمنا يقول شكاب وهم هم غيا، وعلى يروح كرب الله أنا كرب الله ولا أصير يقول شكاب ما قادر. كل لا وضع ركتان، رتوين قال كان يا الله واحد سوق هو بكرم معها، ما هذا هو ما الله بس كده تقلبنا مع المدى عاملنا. رتوين كان قاعد كل بروح ربنا له أي ناس معين، وحن أنا لو هذا كان عصيها. وأنا صار لي هنا إسكول كان مدام أو مختير جناسية أي كتيران أنتوا الروس مايو عديلا كسر بحضرها واحد رجينا يعني إني واحد بنك بدني دونا المجال ده. المناسبة دنا هاي نسير سر الله سوا جسما يا كسر دماتي شوي فرحات سمير سعيد بلا تفيق على مجال سمال كيبل لا سعنا. bulshada ku nool magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa soo dhaweeyay wadooyin laamiya oo laga hirgeliyay gudaha magaaladaasi Galkacyo warkan waxa ka soo diray Sheena Cabdi Axmed qaar kamida bulshada ku nool magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka mudug oo isku jira darawallada gaadiidka bajaajta ardada ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ayaa waxay soo dhaweeyeen laamiyo gaaray ilaa 5 laami oo laga sameeyay magaalada Galkacyo kana mid ah horumarka magaalada Galkacyo شعب كان يا شيخين ودوين كان لامي جاي صور دوين يان واحترنا بالشدة أويهين وهن وآت بان أوفر حسنة آت بان أوفر حسنة إنه دقالها إيو قروح دا إيو جديد كده قالين سإيو دت كده قالها دا إيو إنه قيف الحل إنه قاعدنا يوان وقناه مقالين بان سوق شرنا يوان وقناه يوان وقرانا إنا مرك أنت أنا قوانا ويبرنا إسا ها إنه مهرد بان إسا مهرد ده وحنا ما إنه آت أي إذا قيف قاعدنا سوا كان إلين كي جمري horta een hormarka sanadkan ka socday deegaanka gudaha aad uu een tirabana een gar ahaan Galkacyo oo ayadu samadihii tagay aan wax hormar soo gaarin laakiin waxa nasiib u yeelatay in maxaan ku raadaa kaabayaasha dhaqaalaha wax laga hirgeliyo dawladdu aad ugu mahadsan tahay wadaayinkan haddii la sameeyay
سيدا باورتو إنه كنت فعلا ضدك هذيك أقاس مركز سعوني سنقابك أو سعوني سي ما حتى يعني أن كل بين حلقة معاك السلام يا مدحوينة دولة بدلان دولة محمد كاس ما دام ربها النوسمي أنا كان يوحان معي درولين تجاريد كوضو بجازية ذا مركب مدحوينة أدبان معنا كان أقل تغييرنا أما أوهم بليينينا كان سويت هذا أدبان بفاسمه كان سويت لنا مركب dhanka kale xiliiban Cabdinuur Maxamed Jeebe oo kamid golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa sheegay wadooyinkan ay kamid yihiin hormarka magaalada Gaalkacyo ay ku talaabsatay nasiibkan uu heshay waxaana bulshada Gaalkacyo ugu baaqay in ay wadooyinkan ay ilaashadaan waa wadooyinka magaalada dhexmara laamiga si gaar ah loo ilaaliyo waxa way kharash badan baynu ku fadhiyaa Gaalkacyo maanta koor laamiga dhexmara ma ahayn haddii laamiga heshay waa in maarta ay taa laga ilaaliyaa mid labaad waxa way wadooyinka laga sameeyay magaalada banaankeeda baabuur baa xagga roota ciid ciidaas guriga lagu salaaxo horaan ugu sheegnay waa diidintii labaad baabuur lagu qabto marka hore waa milyan ganaax labaa ku xigta marka saddexaadna waxaa la rabaa in loo dhaadhiciyo garoowe iyo caasimada waa la wariyay gaarigaas magaalada Gaalkacyo ayaa hore waxay u lahayd hal laami oo kaliya oo dhexmara gudaha magaalada iskuna xira Gaalkacyo Muqdisho iyo Gaalkacyo Boosaaso hase ahaatee imika waxaa jira ilaa iyo shan laami oo gudaha magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyay taas oo imika si toos ah u shaqeynaya Shiina Cabdi Axmed Somali Cable TV Gaalkacyo warkii aad ka daawaneysaan TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waa naga inta warkaaniga Saafi Cabdi Axmed ayaa idin la socodsiinayay